haddaba si aan u eegno qodobada ay madaxda cuskadeen dhanka xeerka, waxaa qadka hadda toos ugu jira magaalada Nairobi Abukata Zakariya Yuusuf oo dhinaca sharciyadana ku xeel dheer. Abukata Zakariya, soo dhowow qodobada laysku hayo ee labada mas-uul ay adeegsadeen, maxaa kaaga baxay? Sidee loo kala shaandhayn karaa qodobadaasi? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الشكر رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه ان مركا اوغو هوريسو حتى وحا مهم انت ان ابارن دايركتلي قرب كا دستور كا ساسو استعمالا مدحوينه اودي سبرايم منستر كان اودي سنت ان استعمال نيتر كا لسكو هيستو وحي كا ايمانيسا نيتر كا هي اد نبسوغيدا قرن كا سي ودسنتا نيتر كيدا كا ايمانيسا تاسا مهم inay siyaasiyiinta iyo shacabkaba ay fahmaan 1960 markii xorriyadda aan qaadanay dastuurkii 1960 ee loo codeeyay in nabadsugidda qaranka Soomaaliya waxay kamid ahayd qayb special branch la yiraahdo oo booliska ka hoosta oo hoosta ay kamid ahayd. Booliskan wuxuu hoostagayay wasaaradda arrimaha gudaha, hoostagayay waxaana lagu maamulayay hab rayidnimaha lagu maamulayay. Laakiin rejimkii militariga kacaanka markii ay dalka u qabsaday militarigii si ay awoodda taliska dalka xoog ugu haystaan maadaama xoog ay ku qabsadeen, waxay dhiseen National Security Service ay dhiseen oo NSSS la yidhaahdo, iyo waxay dhiseen maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Badbaadada. Labadaas waxay ku dhisneeday in awoodda taliska ciidanka in lagu ilaaliyo si awooda oo aanan ahayn hab demokraatik ah. Marka markii burburkii uu dhacay ortataanan aana aadin waxaana lagu dhisay ninkii rabo oo Soomaaliya inuu fahmo rabo hab fiiriyo xeerka Nisrael oo lagu dhisay NSS lagu dhisay waxaa la yidhaahdaa legend number kortoodisha dal 1970 aa lahaahdaa waa sharci number 4 ee soo baxa 1970-kii militariga ay soo saareen decreta lagu soo saaray oo uu soo saaray guddoomiyaha kacaanka ama haddii kale revolutionary uu soo saaray. Aan kaa dhexgalay, marka ma sharcigaas ay hadda hawsha ku socotaa oo nidaamkii dictatorka ama nidaam military ku dhisnaa? Iyada ayaa doodu ka taagan tahay. Ha laga dhiga rayid oo agaasimo waaye iyo ma aha waa NSS waaye oo waxa waa ciidamadu ka tirsan yahay madaxweynuhu hoostaga. Marka shacabka in la wareeriya ma aha. Waxa la isku haystaa waa qodobka runta ee qodobkaas waaye. Haddii la qaadana mabda'a la raaco inay taliska ciidanka ay ka tirsan yihiin ee cutubyadaas la raacona waxa macnaha soo baxaya marka dastuur ahaan madaxweynahana qodob buu adeegsaday ra-iisul wasaarena marka labadooda ma saxan yihiin hadda? Maya nis adaanitood nis oo la yidhahdo NSS magacii markii dalkii burburka ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in la bedelo oo laga dhiga hay-ad rayada waxayna qaadatay magaca la yidhaahdo waxay qaadatay National Security Agency macnaheeda markaa waa ciidan way ka leexatay waxaana loo magacaabay departmenta hoostagayo wasaaradda amniga qaranka ee gudaha departmenta hoostagayo waxaana loo sameeyey agaasi. Sidaa daraaddeed haddii ay tahay dalku wuxuu leeyahay laba oo awoodood head of state oo madaxweynaha u yahay iyo head of the government oo prime minister ka yahay. Head of the government waxuu dastuurka iyo shuruucda dalka dhan ay siinayaan hogaaminta golaha iyo maxaa la dhahaa hay-adda fulinta. Marka nisa waxay ka tirsan tahay hay-adda fulinta. Haddii hay-adda fulinta ka tirsan tahay prime ministerka si fuli ayuu competency iyo awood u leeyahay inuu magacaabo kana qaado u leeyahay. Marka waa noo sheegtay sida hadda xaaladan lagu jiro see looga bixi karaa, maxaase dhici karaa? Aan dhammeeyo, madaxweynuhuna inuu ku farageliyo cabinetka hawshiisa inuu ku farageliyo ama hay-adda fulinta uu prime ministerka marka horeba u igmaday. Marka prime ministerka waxa awoodda u igmaday oo siiyey madaxweynaha. Madaxweynaha awoodda uu siiyey wuxuu ku helay non-confidence vote, macnaha confidence vote aan dhihiraba nan yaandeeda. Wuxuu ku helay codka kalsoonida baarlamaanka kaga helay. Maadaama codka kalsoonida baarlamaanka uu ku fadhiyo isagaa awood u leh wasiiradiisa agaasimayaashiisa inuu maamusho. Marka hadda muxuu xalku yahay hadda? Hadda xaalku wuxuu yahay dhinaca sharci darrada ka imaanaysa waa dhinaca madaxweynaha. Mana ahayn madaxweynaha alarm social alarm iyada oo jiro oo qof ay maqan tahay 5 muwaadiniin Soomaaliya la afduubtay xaaladdu ay cakiran tahay banaanbaxyo ay dhacayaan madaxweynuhu inuu sidaan u dhaqmo ma ahayn.